اللهم صل على خير خلق سيدنا المصطفى يبلغ Soomaali ha noolaato Ilaahay Soomaali ha nooleeyo mudan madaxweyne adiga iyo dowladada een soo dhaweynta adiga iyo shacabka adiga iyo dowladada iyo shacabka reer qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland soo dhaweyntooda sharafta badan ee diiran waad kaga mahadcelineyna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xaqiiqatan waa filayay maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8 saa soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahadcelinayo aad baad mahadsantihiin idinkoo saakayoo dhan taagan ee qoraxduna kulushahay soo dhaweyntiina wanaagsan oo diiran walaalayaal waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel inaad tihiin dad dowladooda jecel inaad tihiin ayaa ka turjumaysaa annagana waxaa nagu ballana inaan jacaylkaas idiin soo gudbinno oo aan dibida kugu soo celinno oo aan idiin adeegno oo aan idiin shaqayno hadduu ilaahay yidhaahdo idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiina sii wadaan oo aad garab istaagtaan dowladdiina oo aad taageertaan ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa insha allah labada barana la joogo insha allah waa wada hadli doonnaa si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro idinkuna waa mahadsan tihiin saas kugu soo baxdeen iyo taageeradiina maalinta kulul oo qoraxda joogtaan waad mahadsan tihiin walaalayaal waad mahadsan tihiin soomaali ha noolaato waxaan idiin rajeeyay guul waxaan idiin rajeeyay khayr waxaan idiin rajeeyay horumar waxaan idiin rajeeyay himilo wanaagsan soomaali ha noolaato mar kale waad mahadsan tihiin faraskani waa hadiya aad leedahay adigu ku jooga halkan insha allahu bismillah kariim inaad ku xasuusato gobolladan Puntland gaar ahaan magaalada qardho iyo gobolkan bari insha allah
هذه رنتي وفرح سنعي ماتن كاوة وحلينا يسولو وردن كاوي بلدد كاوي هذا مدحوينه هو هاي والصومالي ودينا درف إلى درف راس كامبولي إلى راس عصير كتاغيري كان أيام مرلباب يمرس الدحابة كبسولوينه مدينة الصومالية يوجد جكاوي adduunka oo dhan baad arkaysaan yurub oo dhan baad isu tagaysaa cid waliba waad aragtaan soomaaliya wadajirkeedu maslaxadeeda iyo danteeda ku jira waxaan jeclahay insha allahu bismillaahi kariim inay noqoto soomaaliya oo qarankeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii inay insha allahu waxyaalaha muuqda insha allahu una gaaro inagoo nool oo kiyo oo caafimaad qabna inaynu la kulanno sanadkan 2018 wuxuu noo noqon doonaa sanadkii sidii uu boqorku u sheegay dib u heshiisiinta ummadda soomaaliyeed oo ay aasaas u yihiin ama ay hoggaaminayaan salaadiinta soomaaliyeed iyo dhaqankooda ay hoggaaminayaan wuxuu kaloo noqon doonaa sanadkan sanad shaqo badan oo horumar leh oo aan ka shaqeyno horumar aan ka shaqeyno horumarkaas oo ah inaan jidadkii dhisno burburay 27 sano cid walba oo saaxiiba ah oo caalamkaana la kaashanno idinkuna aad qayb ka qaadataan oo aad bixisaan canshuurihii iyo wixii ku soo aada maxaa yeelay dowlad hadda aragtaan shaqeynaysa oo ummaddeedu u adeegaysa shacabkeeda bixiya kharashaadkeeda canshuuraheeda bixiya iyo kalsoonideeda siiya meel walba aan u galno waxaan u diyaarsannahay inaan sanadkan u noqdo sanadkii aan ku dhisi lahayn jidad badan oo hadda naga burbursanay.